ciidamada xoogga ah dalka soomaaliyeed oo kaasanaya dadka deegaanka ee macuusleeda ayaa waxa ay markaasi kusii siqayaan deegaano u dhow degmada ceelbuur ee gobolka galguduud howlgal saaki waa berihii kasoo bilowday deegaano katirsan gobolkaasi ayaa ciidamada xoogga dalka oo kaasanaya kuwa deegaanka waxa ay markaasi kula wareegeen deegaano u dhow degmada ceelbuur ee gobol galgaduud si gaar ah waxay ciidamada gudaha galeen sida wararka aan ku helayno deegaanka coosweyne oo ka mid a deegaanada laga difaacayay degmada ceelbuur ee gobolka galgaduud saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada xooga dalka ay hadda gudaha u galeen markaasi deegaanka coosweyne islamarkaana ay kawadaan halkaasi howlgallo amniga lagu xaqiijinayo waxaana deegaanka cosweyne uo ka mid ahaa deegaanada sida weyn looga difaacayay degmada ceelbuur ee gobolka galguduud waxaana saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee gobolkaasi howlgallada wadana ay sheegeen in iyadoo aan wax dagaala ka dhicin markaasi deegaanka cosweyne ee xubnihii ka tirsanaa ururka al-shabaab isaga baxeen kadib markii ay ka war heleen inay kusoo wajahan yihiin ciidamada xooga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka howlgallo dhowr jiha ayaa ka socda gobolka galguduud iyaduona ujeedku weyn uu yahay in ciidamada xooga ah oo kaashanaya kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigaan degmada khadiimigaa ee ceelbuur halkaas oo tobankii sana lasoo dhaafay ay maamulayeen xubno ka tirsan ururka al-shabaab waxaana magaalada dhuusamareeb sidoo kale ciidamo ka baxay ay howlgallo ka wadaan deegaano u dhow degmadaasi ceelbuur ee gobolkaasi galguduud waxaana maalmaha soo socda la filaya in ciidamada ay markaasi la wareegaan degmooyinka ceelbuur galhareeri deegaanka dac iyo deegaano kale waxaana xusid mudan in shale ciidamada xoogga dalka oo kaashana e kuwa deegaanka ay la wareegeen degmada wabxo ee gobolkaasi galguduuda